mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka daadmareer iyo guddida furinta oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda guud ee magaalada Oodweyne ayaa waxay taageero u fidiyay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ee kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka wadan waxaana ulajeedada shirka jaraa'id ee mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadan ee ahayd soo dhaweynta xildhibaankaasi waxaana xubno dhowr oo hadalka iska dabamaray ay ku nuuxnuuxsadeen inay ka gaanta hay soo dhaweynta qof kasto oo ku soo biira xisbiga mucaaradka wadani waxaana sheegeen xisbigan inaanu ahayn mid la kala leeyay balse u siman tahay bulshada Soomaaliland halka waxaanu adaanu xubnaha xisbiga ee gobolka daadmareer nahay aanu hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayna Axmed Diiriye Nacnac oo kamid ahaa mas-uuliyiintii sarsare ee xisbiga kulmiye waliba kamid ahaa mustabeedka xisbiga kulmiye oo ku soo biiray xisbiga wadani aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa anagoo ku hadlaya afka maamulka gobolka xisbiga iyo afka gobolkaba ku hadlaya aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu gobolka daadmareer nahay waxaanu leenahay taas waxay marag mudan u tahay inuu xisbigii kulmiye uu sida biyaha u shubanayo oo ay mas-uuliyiintu ugu waaweynaa ay ka mas-uuliyiintu ugu waaweynaa xisbiga kulmiye ay maanta ku soo wada biireen xisbiga wadani war xisbiga badbaadada ayaynu soo raacaynaa sida xildhibaanka qaaliga ahaa uu u arkay waar u arkay intiina kalena oo soo raaca xisbiga maanta badbaadada wadanka wada aamineyno waxaan leeyahay wardadow Soomaalilandi soo raaca xisbigaas maanta isbeddelka xalaasha awada ayaan idinlee soo raaca talo odaynimo oo odayaasheyda aanu ka wada soconno ayaan anugu bixinaya waxaan ugu soo dhaweynayaa xildhibaanka qaaliga ah ee faca weyn leh Axmed Diiriye Nacnac ayaan halkan ku soo dhaweynaynaa isaga oo gartay in badan ahaa mustanbeedka kulmiye weligiibana ahaa markuu waxba ka garan waayey isagoo ka soo baxay oo xisbiga wadani ku soo biiray caqligiisii iyo sharaftiisii iyo awood wuxuu ahayay isagoo ku soo biiray waxaan ku soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan ku soo dhaweynayaa xisbiga wadani ee gobolka daadmareed inuu noogu yimaado anigoo ah garabka haweenka gobolka daadmareed magacaygu yahay Caashe Xaaji Maxamuud waxaan ku soo dhaweynayaa quraanka cadadkiisa waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka daadmareed iyadoo balli gubadliyood weyn ay mataana weligood ahaayeen iyagoo meel ka wada duudi jiray iyagoo laba baabo agmad ahaa waxaan ku soo dhaweynayaa gobolka daadmareed sida awoodda leh ee qiimaha leh ee sharafta leh ee uu gartay xisbigii dadka badbaadinayay ee ugu soo biiray shirka jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay si aan u taageeri lahayn xildhibaanka weyn ee caanka ah Axmed Maxamed Diiriye xildhibaan Nacnac ku magac dheer waxaanu leenahay dadnaha gobolka daadmareed magaalada madaxdiisa Oodweyne waxaanu si kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi fayo xildhibaanku runtii waa xildhibaan fac weyn waa xildhibaan ruux cadaaya waa xildhibaan siyaasiya waa xildhibaan ruux sheega waa xildhibaan daacada jecel sababtaan u leenahayn waxa weeye soomaalidu waxay tahay isha iyo dhegta dhegta daweyn waxqabadkaagii hore aanu arkaynay waanu la soconnay waxaanu arkaynay inaad tahay xildhibaan daacada xildhibaan ruux sheega xildhibaan karti badan xildhibaan waxqabad badan sidaa awgeed haddaad maanta ku soo biirtay xisbigii wadani aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa halkana aan kaaga taageeraynaa gobolka daadmareed sabad cali axmed wararka xogta biyaha telef